أناجا حقيق ذي اللبادينا وان سوقا نعصانين مروا البني وحانا من سنين إلهي وقتيقو وطل قلو إنا نقوض هلينو وحو وقتيقو سعودو مركان إسلام نول لحي سيد حسنو أو وحو وضاء آن هلين أيا وحا لعضي عقبادة أغوه ريسو إنا كتما دي ويلك هو يدي ويلك وحكو تري هوي قبدا عقبتوا مرلشو أناجا إنتان كبادن مرابا إنا إلمكسي سوكتو هوي لبامد مدود أديقو دورو إناد قبدا نسكفرتو oo gabar kale aan kugu daro ee inaad gabar kale la guursato halkan waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu waa subar carab qisadan waxay la soo wadaagay lamaana ku nool dalka Belgium-ka waxay dhahayn waxaan ku dhalanay gobolada Soomaaliya laakiin labadeen reer ayaa waxa u soo guuray magaalada Muqdisho oo meeshaan isku baran doono labadeen ay tahay gabadha waxay tiri anigu waxaan la noolaa aabahay hooyaday walaalahay isaguna si lamida waxay ahaayeen laba lamaano oo kala deganaa laba xaafadood laakiin ay kulmisay iskoolka ay dhiganaayeen wiilka wuxuu ahaa wiil aad u dhib badan aadna u dagaal badan laakiin gabadhu waxay ahayd gabadh aamusnaan badan aadna u xishood badan inta badan dhalinyarada iskoolka dhigata aad bay ugu baqi jireen wiilka way aad u dagaal badnaa wuxuu waqtiga socdo gabadhii iskoolka ugu aamusnaanka badnayd ugu xishoodka badnayd ayaa maalin maalmaha kamid ah waxay aad uga heshay wiilkii ugu dagaalka badnaa iskoolka xaqiiqadii dhaqan ahaan waxay ahaayeen laba qof oo aad u kala fog waxay tiri aad baan uga helay wiilka dagaalkiisa iyo runtii qeyladiisa murunkiisa wuxuu noqday mid mar walba aan arko aan dhiirinaan iyo jacayl ka sii qaado marka qaar inkastoo aan ka fikirayay xanaaqaan tirada badan ee dagaalkan sidee ugu joojin doontaa laakiin waxaan aaminsanaa haddaan qalbigiisa fursad u helo in maalin aan ka bedeli doono mida waqtiyo badan ayaan jeclaa inaan la hadlo laakiin ka baqitaan aan ka baqay ayaan awoodi waayay wiilka inaan la hadlo wuxuu waqtiga socdo maalin maalmaha kamid ah ayaa wiil fasalka dhexdiisa igu foodeeyay waxaan ku dhahay haddii walaalkay maanta uu joogi lahaa hubaal ima foodeen lahayn anigu isaga kala fasal ayaan ahayn A iyo B ayaan ahayn waxaa dhacay in markii la soo baxay bareega uu maqlay in sidaas aan dhahay oo wiilka i foodeeyay xaqiiqadii wiilkii ayuu garaacay anigu waan u imid waxaan ku dhahay maxaa ku garaacday markaas wuxuu i dhahay gabar walba oo wanaagsan waxaan ahay walaalkeed marna ma qaadanay meel aan joogo gabar in lagu foodeeyo ama lagu caayo markaasa waxaan ku dhahay adigu dadku waad foodeysaa waxay ugu dhahay waa runta laakiin waxaad ogaataa weligay qof dumar ah maanan foodeynin dumarka waan ixtiraamaa waan qadariyaa waayo gabar waa ila dhalatay hooyada in la foodeeyana ma jecli saas daraaddeeda marna ma qaadan karo gabar in la foodeeyo laakiin dhalinyarada ragga waan isfoodeynaa waan isdagaalnaa oo rag ayaan isku nahay laakiin nin ragoo dumar caynaya ama ma aragtay la dagaalay aad baan u necbahay erayga wuxuu ii noqday eray xasuus igu reeba dareenkii aan u qabay jacaylka ayuu igu sii laba jibaaray waayo awel waan jeclaaday laakiin isma dhahaynin wiilkan dagaalka badan ayaa qalbigiisu sidaas u nadiif yahay waxaan ogaaday inuu dagaalkiisa iyo foodadiisa iska badan yihiin laakiin qalbigiisa uu aad nadiif u yahay aad baan ugu farxay erayga wuxuu ii ahaa eray xasuus ii noqda mar walba oo aan wiilka arko ama xasuustiisa igu soo dhacdo wuxuu ahaa ereygay ugu qaalisan ay aan nafteyda u sheegi jiray wuxuu waqtiga socdo waxaa la gaaray xilligii fasaxa waxaan go'aansaday inaan ka faa'iideysto fasaxan oo aan lambarkiisa qaato aan dareenka ihaaya aan u sheego waxaan gacanta ku soo dhigay lambarkiisa qof ma aana weydiinin waayo buuggiisa ayuu ugu qornaa oo buuggiisa ayaan gacanta ku dhigay fasalka u dhigto weligay maanan galin laakiin markaa tahay qof jacayl u haayo xaqiiqdii waan galay waayo bareegii ayuu buwaagtiisa qaanada gashan jiray ugu dambeyn lambarkii ayaan ka soo qortay waan soo baxay fasaxii markii la galay isbuucii ugu horeeyay mar walba aan moobeelka soo qaato aan isku dayo inaan waco xaqiiqdii waan ka baqaayay laakiin galab jimco ah ayay ahayd galab aan gabar geesiyadaan noqday go'aansaday wiilka aan jeclahay ee mar walba aan ku hamiyay inaan helo in aan waco waan wacay waxaan ku dhahay sidee tahay waxay igu yiri waan fiicanahay adigu waa kuma waxaan u sheegay magacayga way gartay salaan kadib waxay igu dhahay maantay waad soo dheeraatay waayo iskoolka anagoo isla joogno xataa intaa ila hadashay way yar tahay waxaan ku dhahay waa sax muhiimaddu ma aha mar walba qofka inaad la hadasho
لكن مركا دان كيلاتو ايا هبورنا لا هذا شو مركا سو حيغودا هاي ما انت دان تاديغا يالاتاي محيطا هاي وحان كودا هاي وحان ربا حقيق دبا هاو جرتو ان مدها انكا غريناي ان انكو شيغو وحيغودا هاي شيغ وحان دا هاي انيغو اوك انا تهي ويل دغال بدن اهدو حناق بدن ايا هداني حقيق دي قلبي جيغا مروال با اديغو اوكا فكرا ما لنتي اي تري انيغو وان فوضو بدن هاي لكن جبر إلا فوضي مرنما أقولانا يو دونتي غلبي جيغ واتسيحانا تي وحان كو قادي جعيل وحان قوان صدي ويلكا أنو لش اللو ذاقا يو إناد أذيو النقطو سيدي أذيو كولتهي وحو يقول لهي وليجي اسم الدهينين أذيو دقال بدن بو قاقا قبلها يوغيهين أيا قبركو جعلان دونتا وايا صحاب تيدا إيدو مروال بوحي إليه جرين أذيو قبركو جعلاني سماله قبر والبوكا بقيسا لكن ما أنتي وحائلة هاد ليسو كبدأ أقول قرحة بدن إسكولكا أقول أقلاق ذا وناكسن وحن كده هاي مايا أنا أقول ما أقلا وناكسني أقول ما نقرح بدني لكن وحلا جي أبا أذى وحق على سدا إنن كهاي وحوي غير أنا كلمةها رجع إسكولكا دكتورن أي أذى وكوجو همين أيو حقيقة هذا كوشيعو أنا حتى هاد كهر درين جعلون كو قاضي لكن نفتي ذا وحنو شيعي inaan gabadheen helaynin way gabar waxay u baahan tahay wiil naxariis badan wiil dulqaad badan wiil mar walba u muujiyo farxad anigu laakiin naxariista ee farxadaba ma aqaani dagaalka iyo buuqa ayaan aqaana markaas waxaan ku dhahay xaqiiq waxa jira dad badan oo dagaal badan buuq badan laakiin qalbigooda uu nadiif yahay kaliya rabo qof farxad iyo jacayl siiyo kadibna way isbedelayaan waxa igu dhahay waan ku faraxsanahay xaqiiqdi labadeena inaan isfahanno xiriirna halkaan u noogu bilaawdo wixii xilliga ka dambeeyay waxaan noqonay laba lamaano oo xaqiiqdi jacaylkooda iyo farxadooda mar walba ka fikira xaqiiqi iskoolka waxaan ku heysanay nafiska ugu weyn waayo ardayda inta badan qaar isagay ka baqan jireen qaarna isagay asxaab lahaayeen jacaylkeenu wuxuu lahaa asxaab badan oo ku faraxsan wuxuu waqtiga socdo waxaan go'aansanay inaan familadeena isbarno waayo laba sano oo jacayl aad u qurux badan ayaan soo maray wiilka wuxuu ahaa wiil daaxad ah maalinba maalinta ka dambeeyso wuxuu iska sii deynayay dagaalkii wuxuu noqday wiil nabadoon ka noqday iskoolka haduu shalay ahaa wiil dagaal badan wuxuu noqday nabadoonka iskoolka waxaan aaminay inuu jacaylka qof walba bedeli karo xaqiiqdi qof walba oo dunida joogo si walba uu adag yahay waxa bedeli kara jacaylka wuxuu noqday nabadoonka iskoolka xataa macallimiinta qaarkood ayuu dhex geli jiray jacayl farxad aad u qurux badan laba sano ah waxaan wada go'aansanay inaan familadeena isbarno ugu dambeyn maalin ayaan xaafadda ku casuumay waxaan baray hooyaday walaalahay iyo aabahay si la mid ah familkiisa ayuu i baray ugu dambeyntii waxaan soo gabagabeynay waxbarashadii dugsiga sare isaga wuxuu bilaabay jaamacadda aniga wuxuu ilaahay iska daa jaamacadaha galin waayo waxaan rabaa shaqada ugu horeysa haddii aan helo inaan ku guursado anigu aad baan ugu qanacsanaa hamiga ugu weyn wuxuu ahaa labadeena inaan iselno shaqo ayuu helay isagoo jaamacadda sanad dhiganayo saddex sanana xiriirkeena jacaylka uu socdo xaqiiqdii farxaddeeni aad bay u sii ziyaaday ugu dambeyntii wiilka wuxuu iga soo doontay reerkayga reerkayga si qurux badan oo gabar loo bixiyo ayay ii bixiyeen waxaa noo bilaabatay nolol aad u qurux badan oo farxad ah shalay anagoo banaanka kala joogno haddaan farxad isku haysanay maantay waan aqal galnay nolol qurux badan iyo farxad ayaa noo bilaabatay wuxuu waqtiga socdo xaqiiqdii jaamacadda ugu dhameeyey shaqo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayuu helay nolosheenu maalinba maalinta ka dambeyso waxaan ahayn dad isku sii faraxsan jacaylkoodana bilba bisha ka dambeyso uu sii ziyaado oo waqtiga uu socdo laba sano ayaa guurkeena ka soo wareegatay ilaahay wax u wada ahna ma siinin isbitaal walba waan tagnay waxaa nagu bilaabatay dadka xaafadda degan ee familkeena qayb ka mid ah gabadha waa ma dhasho wiilka waa ma dhalo ayaa nagu bilaabatay anaga xaqiiqdii labadeena waan isku qanacsaneen mar walbana waxaan aaminsaneen ilaahay waqtigu ugu talagalo inaan u wada helayno wuxuu waqtiga socdo markaan isla nool lahay saddex sano oo wax u wadaa aan helin
ayaa waxa dhacday caqabada ugu horeysa inay ka timaaday wiilka hooyadii wiilka waxa ku tiri hooyo gabadha qabto waa madhasho aniga intaan ka badan mar raba inaa ilmo ka sii suugto hooyo laba mid midood adigu dooro inaad gabadhaan iska furto oo gabar kale aan kugu daro ee inaad gabar kale la guursato wuxuu dhahay hooyo gabadhaan waxaan ku guursaday jacayl shalay waxaan ahaa wiil dagaal badan xaafada iskoolka meel walba laga yaqaanay maalin walba waa laga soo dacwoon jiray xataa mashaajidka waan ku dhibbadnaa hooyo gabadhaan maalintan bartay waad aragtay nolosheeda sidee isku bedeshay maanta waan isku faraxsannahay hooyo ubadka ilaah baa bixiyo aniga ubad ma keeni karo iidana ma keeni karto adigana ma keeni kartid hooyo waxaan ku wada qanacsan halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga u qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan subscribe noo dheh una sheergareey asxaabtaada ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab.